dawadayaal sida wararka caalamka baad kula socoteen iyo gaar ahaan wadankan Mareykanka waxa dhacday in laba bank ama laba bangi oo ku yaala dalkan Mareykanka oo magaalada New York iyo California ku kala yaala in bangiyadaasi la sheegay haatan in ay kaceen bangiyadaasi waxa mid ka mid ah lagu magacaabaa Silicon Valley midna waxa lagu magacaabaa Signature Bank hadaba barnaamijka guud ahaan waxaan ku hadli doonaa sidee baa bangiga u kacaan maxaa sababay in bangiyadan Mareykanku ay kacaan dadkii accountska ku lahaa sidee ayaa loola xali doonaa maxaase dhici kara haddii lacagtaasi la waayo waxaa iyaduna eegi doonaa bal saameynta dhinaca dhaqaalaha ee bangiyadaasi ay ku yeelan karaan bangiyada dalkan Mareykanka iyo bangiyada kale ee caalamka si hadaba dadka Soomaaliyeed ay aada ugu fahmaan marka bangi uu kaco isagoo account ku lahaa sida loola xali doono ayaa waxaan la xiriiray aqoonyahan dhinaca dhaqaalaha si weyn loogu yaqaano Jamaal Cali Xuseen oo isagu haatan gebagabo ugu jira qaadashadii shahaadada sare ee PhD-da jaamacadda John Hopkins ee Washington DC. Khadka telefoonka ayaan kula xidhiiray marka ugu horeysa aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ku soo dhawaada Somali American TV. Aad baad mahadsantahay Cali Xareer oo ku salaamaya. Waad mahadsantahay. Bal Jamaal waxaan rabaa inaad aniga iyo dadweynaha fahamsiisid marka ugu horeysa labadan bangi ee kacay ee Mareykanka ku yaala. sidee u kaceen sidee wax u dhaceen calo waxay wax u dhaceen bismillaahi raxmaan raxiim bankan Silicon Valley ayaa bisha March 10-keedii sabay bishan aan ku jirno ayaa waxa dhacday waxa laga dareemay xoogaa in uu liqliqanayo dhowaanahan waxa dhacayay in xaggii sicir bararka ama inflationku inuu xoog u kacay waddanka Mareykanka wadamada adduunka kale caalamkaba marka central bank ama federal reserve ama wadankan Mareykanku marka si ay u kontroolaan sicir bararka ayo waxay sameeyaan interest rate-ka ayay kor u dalacaan ama maartay marka interest rate-ka markay kor u dalacaan waxay si ay u kontroolaan ama sicir bararka iyo inflation-ka laakiin taas waxay usually waxay dhibaato ku keenataa bankka qaarkood sababta bankka hantidooda ugu weyni waxa weeyaan bonds ama interest rate-ka haddii uu bonds-kaas uu sare u kacana qiimahoodii baa hoos u dhaca marka laba waxba isku darsamay bankan kow bankan oo Silicon Valley ama wadanka Mareykanka California ku yaala oo lacag amaahinaya technology sector-ka ama kambaniyada cusub ee soo kacay ee iyagu cusub ee wali maartay aan qaangaarin oo ay deymo fara badan ay ku lahaayeen lacag badan oo la siisa halkaas maartay deposit-ka ay bixiyeen uga soo noqon waayey iyo iyaga oo value-ga ama qiimihii bonds-ki ay lahaayeen oo sare u kacay ama uu hoos u dhacay maadaama interest rate-kii sare u kacay oo ay ku kaliftay markaa inay xaraashaan bonds-ki oo iibiyaan for example bankan wuxuu xaraashay bonds waxaanu loss qaatay $1.8 billion marka $1.8 billion qaatay ayuu bankigi wuxuu bilaabay wuxuu inuu yidhaahdo capital cusub baan raise gareynaynaa capital cusub markuu yidhi waan raise gareynaynaa oo ama dad cusub baan doonaynaa maal gashadaan nin investor oo Bill Ackman la yidhaahdo oo investor oo maalgeliyaan oo billionaire ayaa twitterkiisa wuxuu kusoo qoray bankigaas wuu liqliqanayaa ama malaha dadkii loo tegay lacagta la weydiistay buu kamid ahaa halkaasay ka bilaabatay dacayada twitterka ka bilaabatay waxay keentay in bankii uu garanaysaayey uu doonayay inuu fankii raise gareeyo ay investoriska ama maalgeliyaashiina ay ka baqeen oo cid lacag gelin weyday kadib markii dambe banki sectorkii oo kaleeto bankii kalena la isla wada ogaaday stock market-koodii hoos u dhacay qiimahoodu hoos u wada dhacay bankigana waa bankiga 16-aad ee Mareykanka ku ugu waaweyn buu ka mid yahay waa bangi 4 sanadood jiray marka $175 billion $157 billion oo dollar deposit ayuu hayay marka waxay ku kalifay dowladda Mareykanku in ay arrinkii gasho oo ay bangigii faraha ku dhigto gacanta ku dhigto sababta waxa laga baxay waxaan la yidhahdo rain down on the bank dadku marka ay deposit-ki lacagtii ay qof walba uu baqdaayo bangigii buu ku cararaa bangiguna sidiisaba calo lacagtan de loo dhiibto ayuunbuu dad kale sii siyaasi amaahiyaayo oo lacag siiya ama uu ku shaqaystaayo ku bacamishtiriya marka haddii lacagtaasi dadki oo dhan usoo wada istaagaan lacagtii cash kuma haya meele waxaa dhacda rundown of the bank baa la yidhahdo dadkii oo dhan the bank cash uma hayo marka
marka dawladda Mareykanka hayba soo intervene ku soo sameysay ama soo dhex gashay oo bangigii la wareegtay si aanu aan u saameyn ama cudurkiisu aan u saameyn baaranka kaleeto marka waxay u ballan qaaday in baarankii kaleeto oo dhan dadkii financial system kiisa aan u dumin ayay tiri lacagtii need waan damaanad qaaday qofka lacagtiisu uu helayaa is deji okay marka aan ka dhex galay marka halka timaro aan haye dacayadaha lagu qoray twitterka lagu sheegay in bangigaas uu loo liqanayo oo khatar ku jiro dadku markay akhristeen dadkii masalan accountska kulahaa meeshu miyay tageen lacagoodii kala baxeen si aanay qabto meesha ugu dhicin mise sidiisii buu ku dumay isla markiiba waxa dhacday qof walba inuu ilaaho lacagtiina bangigii uu tago weekendkii baa la gaaray waxay doonaan cid iibsata oo in weekendkii inta dee aan la hurday aan dadku aanay weli dee bangigii tagin bangiga waa la xiday oo riidaha loo laabay oo waxa la yidhi dee dadkii looma furin ilaa dadkii ma oo deeqsiin karen lacagtii siiyaan taas waxay saameysay se keligii maahay baarankii kale la midka ahaa ee la sayska ahaa lagala baxay baqaan oo dadkii kale baarankii kale hadda utay oo dadkii kale ay tagaa baarankii kale tagaa marka waa cudur dee ma garanaysaa ayay faafayuu noqday oo qof walba inuu ilaahdo ana bangiga kale aan u tegaya marka dowladda Mareykanka waxay ku kaliftay iyo madaxweynaha Mareykanka weyna soo dhex galaa waaye aan bangiga kale isaguna la yidhaahdo signature bank isaguna sidee wax u gaadhay ma sidaasoo kale mise uu ka duwanaa isaguna isaguna waa sidoo kale waa sidoo kale isaguna oo isaguna lacag buu isaguna ku dhiisu dee lacago fara badan buu bixiyey oo waxa la yidhaaha riskin ama wax khatara ama ha khatara ama investments khatara ayay qudhooda bixiyeen oo imanka mar dhaweyd baaban kasoo dhegaysanayay senator radio kasoo dhegeysanayay senator u qaabilsan bangiyada xagga financialka u qaabilsan senatka Mareykanka oo ku eedeynaya banka inay madaxdiisii nimankii ugu sarreeyey ay khataro fara badan ay qaateen oo lacagtii dadka ay dhigteen ay ma ku ciyaareen oo ay runtii geliyeen sidee iyagoo markaa filayday dowladda Mareykanku inay eegi doonto waxaa kaloo calo kasii dara waxaan oo dhan markii allaaliyo markii waxaan ay dhaceen ee twitterka dacaayadihii lagu qoray ayaa waxaa jirta hay-ad laga Moody's credit rating oo iyadu waxay darajo siisaa ama rating ku sameysaa bangiyada iyo kombaniyadaba oo markaa bondkii ay lahayd bangiga Silicon Valley ugu horreeyey ayay downgraded ku sameysay oo xagga stable ka ahaa bay tiri waa risky markaa waxaa dhacday in taasina ay khatar kale ku sii keentay oo dadkii investoriska ay sii baqeen waxaa kaloo dhacday stockoodii ama maaragtay saamigoodii ay shareskoodii uu isna sii dumay oo isaga laftirkiisana uu hoos u dhacay marka wixii oo dhan baa iswada qabsaday marka usually financial sectorku haddii uu Mareykanka ilaa iyo 11-12 ilaa 12 sector weeye dhaqaalo sectorka financialkuna waa sectorka kuna ee saameeya kuwa kale oo dhan sababtaa hadday kuwa ka waa sectorkii lacagta laga qaadanaya waxa weeyaan waa shidaalkii hadduu shidaalku istaago dhaqaalaha waddanka oo dhan ba isla istaagaya marka dhaqaalaha waddanka isla istaagay wuxuu saameynayaa maaha un Mareykan adduunkii kale u saameynaya sababta Mareykanku dhaqaalaha adduunka waa marka saddex loo qeybiyo hal meel weeye Mareykanku ku kimi marka calayo intii imika saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhay in bangi weyn oo Switzerland laga leeyo Credit Suisse la yidhaahdo isagu bangi aad iyo aad u weyna in qudhiisu ay niman sacuudiyano infascrensir ay yidhaahdeen annagu ma infascrenano ama lacag badan ma siinayno taasina ay keentay in bangiga laftirkiisa dacayad suuq la geliyo ah bangiga trouble uu ku jiraa marka dowladdii Switzerland baa soo istaagto tiri 54 billion ama 4.5 billion oo dollar oo amaah aan sii siinayn habeena bangiga Credit Suisse oo u baahan yahay waaye marka waad arkaysaa dirdaba markiiba wixii Mareykanka ka dhacay in ay Yurub la gaadhay ilaa ayaa Yurub ba gaadho imika Yurub baaba marayay laakiin horta nasiib wanaag imika Mareykan bangiyadii waaweynaa may saameyn oo bangigan aan ka hadlaynaa waa bangiyada dee dhexe weeyaan oo bangiga 16-aad weeyaan kan Silicon Valley laakiin bangiyadii ugu waaweynaa Mareykanku weli balance sheetkoodi waa strong waxaana waana wixii ugu horreeya dhaca marka laga yimaado markii ay dhaqaalaha Mareykanku bangiyadu sabab u ahaayeen 2008 uu dhacay dhaqaal burburkii dhacay. My name is Ibrahim. I am from Somalia and here I came before 4 months.
I did a lot of in the operation for here for surgery for teeth implantation, and these doctors they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now my, now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, you know, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was. But if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you very much, Vera, and also for the doctors. Usually, the galabur will come out with a panaka, let's go so galayo, or punkigus, I was still cooking a car, I was still cooking a car, or cooking a car, a coat. And what punky. بنكا اما هوا وحلا سي ديبوزيت تدخل مركي ديبوزيت ديتا لعق با لو ليه او ددك لعقته ودي ويان لعقتي بو قالايو ميل كلي اسلا غلياو اما بونز بو يبسدا اما وحو اما سكتر اما عيد كلو اما هي تاسنا هو اسد او وحي اوتيه اسد بو يان مركا بنكا وحا كو دحا مركي كلا باتان هانتيدو اسغو لها هوس ودنا فور زامبل ايما سيتويشن غيما كو دحا او كلتو بونديسكا ايميل غليين با هوس ودنا دحاي مادام انترست ريت كي كور لو ودا طلعي marka lacagti lagu lahay iyo waxa kala batay lacagti iyagu lacagti ay meel galiyeen lacagti ay meel galiyeen ba hoos u dhacday marka dadkii deposit ka lacagti ma siin karayaan oo insolvency ba la yiraahdaa oo markuu bangigu taas ay ku dhacdo waxa kala dhici karay waxa la yiraahdaa liquidity crisis oo liquidity ku waa maxay oo markuu bangigu ay run down a bank la yiraahdo oo bangiga lagu wada xarro qof walba wiilaa lacagti riisi bangiguna aanu cash u haynin oo dadkii si صح labadaas iyo toowa labada ugu waaweyn marka ugu horeysa horto bangigu khatar ku galo oo khatar ku gali karo waye jamaal shaashan kan ku idin wax weeye maadaama hargabka imka bangiyada ku dhacay labada bangina dumiyay oo durba gaaray wadanka Switzerland si aad loo sheegtay aan inkasta wadankan Mareykanka uu yahay wadan dhaqaalihiisu aad u sareeyo haddana bal shaashan wax weeye hargabkaasi bangiyada kale ma wada gaari kara ee dalkan Mareykanka mise halkiisasi ayaa lagu xayiraya dawladdu ay marka ka fargelinaysa ma dawladdu way xayirtay oo reeri sababta khatar weyn buu ku jiray sababta dhibaatooyinka ugu weyn waxa weeye calaw dhibaato bangi qurata ama laba bangi haysta inay saameeyso sektorkii oo dhan ay saameeyso ayaa laga baqay sababta labada bangi waxa laga yaabaa bangiyada ka iyagu caadi isaga shaqeynay in dadka baqaan ay carraan oo qolbo yiraahdo lacagteedii sii oo shaki maado oo shaki maado shakigaasi wuxuu keenaa daqala burbur aad weyn bangiyadu haday dumaan ama financial system ku udimo waana ku yiro GDP ga wadanka 25% to 25% 20% to 25% wadamada oo kala duwan yihiin ayaa waa dhaqaalihii wadanka oo dhe 200% ama 200% oo hoos u dhaco markii la waayo oo waliba halkii laga shidaal qaadanayay ee meelaha kale ee sector iska kala ma shidaal qaadan marka waxa weeyaan laakiin imika ma arrinkan dhacay arin la containeriyay weyn oo dawladda Mareykanka markii ba hor qortay oo ay xayirtay oo ay la wareegtay oo dadkii ay assurance siisay ay ku tiri caadi waxa dhacda caliyo dadka baananka haddii marka bank lacag dhigato federal insurance wax la yiraahdaa waxay lacagtaada insuur gareysan tahay oo caymis ay haysataa $200,000 wixii gaara marka imika qofku haddii marka haysatid $500,000 oo akaanka kugu jirto 200,000 baa la hubaa inaad lacagtaasi insurance ay ku jirto inta ka qoreysa haduu bangigu dumo oo dawladda Mareykanka aanay u soo kurban lacagtaadu waa ka kacweyn waa ka kac lacagtaadi lacagtaadu waa ka kac marka usually waxa ku wanaagsan dadku markay 200,000 meel ay geeyaan ay gaadho in bangi akaanka kala furtaan haddana bangi kale ta 200,000 kale geeyaan haddana bangi kale 200,000 geeyaan si ay dee ay lacagtooda u kala lacagtooda meel isku meel lagu moodo si ay u badbaadaan oo insurance aad u yeelatid laakiin imika maadaama laga baqayo haddii dadkan lacagtoodii la siin waayo waxa dhacaysa in ay dadkii kalena baqaan oo carraan bankii lacagtii ay kala baxaan bangiga lacagtiida baan doonayaa marka taasina ay khatar keento marka khatarta imanaysa darteed
أي دولة مريكان كو أي ضمانات قاعدة أو أي لهدين تبكي حبها ورورينا سيستم كنا سي آن دي ما تي دي بلاي آن شيرين لو بيارا لو بلاي لو قف كب لو بانك بلابتي با سامعين إيسا تبقية دي مريكان كو نحطي بقية دي مريكان كسامي سنة عالم كو نبيسي كنا سامر كاتي وحادة عيو عادو بلا أوكي وهكاك أدي أدي بعض محسن تاهي أن كمال علي حسين ما تسيرت مركان Thank you. وهكذا داوديال برامج كاسيني تاسي أيام كسو كوبي أنا قو خدك تلفون كا كل حليدي ودكان مريكان كجارهنا واشنطن دي سي أقويهن كمال علي حسين أو يجو رمي لبضة بنجي الوكال مجا عبو سيليكون فالي يو بنجي كلا سكنيشر بنك لو مجا عبو أول شيء إن لبضة سي بنجي أي كأن يقولي با ورئيس سكني أو يكشرتي سيابها بنجيد أو يكو عن سامين تاكو يلا كران بنجي هذا كلا يلقاها هذا كان مريكان كا يجودهن عالم ككربا تانيو كل كان ده بيدا وديال برمش كنا وكان تل دبل كل بدون تكوهر سوا على حلارو دمانتي بديكتي جسلايو نبت قليو